waxaan aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinayaa maamulka gobolka banaadir, guddiga caawa halkan gacanta loogu taagay doctor Xuseen Nuur oo hoggaaminayay, iyo shuriye iyo weesh iyo waqti hore iyo maxamed muuse aadan u gubaabinayaa. Waxaana leeyahay intii aan idin dhihi lahaa idinkaad isdhahayba, waxaan idin dhihi rabay wax shaarkiina qofa weydiinina, laakiin hadda adigaaba go-aan qaataba. Waxa waaye cid wax loo sameeyey ma laha axmed madooba isagoo laga daba qaylinayo oo samaystay 3 iyo 6 ayagoo lehay samaysteen maamulkii mataqaanaa baydhabo oo koonfur galbeed. Wax la sameeyey labada maamulo ilaa hadda ka celaa cajuuska ah, wax la sameeyey waay, wax la sameeyey maba hormaraanba, waxa la sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle waana dhaqaaqi laayihin meel qaar ma laha. Waxa la sameystaa sharaf ah, waxa la sameystaa sharaf ah, waxa la sameystaa meel maro soconaya. Marka waxaan dhihi lahaa gacantiina ku jirtaa samaysta, annagana waa barakeynaynaa, aada u barakeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay maamuladii intaas dhismaaya oo kaleeto in maanta ay taagantahay heer la burburiyo la baabiyo. Aadaan uga xumahay xukuumadda markii wax laga sheego qof mucaarada ma jiro, mucaarad oo wax duminaya ma, xukuumadda xukuumaddeedu aanan iska leh. Madaxweynaha madaxweynahayga waaye, ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahayga waaye, wixii qaldan inaan sheego xaqa u leeyahay. Maamulkan baaba'ayo oo wax inta laga soo maray oo dhibaato ah ilaahba og, qarash ku baxa ilaaha og, intii odayaalaha taa wax soo doorteen xamala lagu dildilaa maalin walba. In maanta la yiraahdo waa la baabi'iyey ama mataqaanaa in la baabi'iyey sida maxamed ciise oo sheegaya lacagta gobolka banaadir canshuurta laga qaado lagu baabi'iyo gobollada oo lagu laayo dadka oo 10 madaxweyne jawaabka laga soo diro, nin baastar ilaaha annaga loo soo diro baasto, cid doorata ma laha, meeluu ka yimid ma laha, farmaajo iyo khayraa keena xagga wax la hubo la ogyahay waa. Waana ku daawanayaan sax ma aha, mana ogolaanayno ri'iyo haddii mataqaanaa Shabeel oo cunay ridaadii aa ka soo yeertay ninkii ahaa mataqaanaa waare ridiyo noqday Shabeelkii oo noqday mataqaanaa ii geeli asagaa mataqaanaa jeeb gale, sax ma aha, ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa dowladda maanta joogta inaan u sheegno dadka waxa ay leeyihiin, wax kor looga keena dadka ma rabaan. Maanta waxay rabaan wax ayaga ka imaada hoos. Markii hore dowladdeenna waxay u baabaaday cadaalad darro, waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya xamar ha laga doonto, jaamacadda xamar ha laga doonto, wasaaradda xamar ha loogu tago. Cadaalad darro dadka waa xanaaqeen federaalka ayagaa keensaday, dadka embagaatiya ku keensadeen, embagaatiya waxaa lagu keensaday cid walba in waxeeda ay hesho. Maanta wixii ka soo galaya dekedda Muqdisho iyo eraboorka ila dhaqaale ma jire, ajeebkan lagu gurtaa, ilmahoodana lagu laayaa, islaamahoodana lagu laayaa, maalin kasta lagu baabiyaa, haddana gobolada lagu burburiyaa. Ma yeelayna, mana yeelayna, mana yeelayna, saxna ma. Cid kasta oo dowladda taageero u qabto waa soo dhaweynaya inay dala jaalinji garayso, ay nagala doodo. Arrimahaas dhacaayo arrimo sax ma aha, Soomaalinimana ma aha, damiirna ma aha. Anaga waxaan rabnaa dastuur, waxaan samaysanay federaal in dastuurka la tixgeliyo, nad mataqaanaa reer hebel iyo qof in loo diidan yahay. Qofka waa qof walaalkeena waaye, Soomaali waa cirka ma imaanin, qofaana mar madax noqonaya. Ilaahay qofku nasiib u siyaana helay, tu'til al-xukma man yashaa, ilaahaasi subxaanahu wa tacaala u dhiibay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu hoggaamiyaan waxaan dooranay. Abuubakar wuxuu dhahay atiicuunii ma aataactu allaha warasuula, i aateeca inta aan ilaahay iyo rasuulkiisa aateecahay, fa in khaalaftahu haddii aan khilaafo falaa taacata lii calaykum, wax oo taaco a idinku leeyaa ma laha. Annaga kuwaan waxaan dhahnay waxaan idinku dooranay dastuurka iyo 4.5 qabaa'il. Marka qabiil qof inkiri karta ma laha, qabiilkii deegaan noqday annaga isku dooranay ilaa laga gaarayo marka one man one vote oo ah qaabka axsaabta oo ah mandate-ka la siiyo dowladda maanta joogto, oo ay diidantahay axsaabta inay hadlaan, oo qofkii xisbiga meel istaago lagu xaraayo, la dilaayo, la caburinayo, la dhahay qaran dumis waayo, ma ogolaanayno. 7 sano ka waraa diktatooriya meeshaana dhigtay, maanta inaan ugu soo noqoto kallaa wa kallaa wa kallaa, mana la yeelayo.